bismillaahi araxmaan iraxiim kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal dhammaantiinba kuna soo dhowaada mar kale iyo barnaamijka diiradda oo saacadahan oo kale si toos idinkaga yimaada stuudiyaha telefishinka caalamiga universal barnaamijka diiradda qodobka aynu maanta diiradda ku saarayna waxa uu yahay shirkii dhowaantan ka dhacay magaalada istanbul oo ay ka qeybgadeen inka badan saddex boqol oo soomaaliya oo ka kala socday qeybaha kala duwan ee bulshada haddey ahaan lahaayeen arimaha bulshada ma civil society-ga odayaasha dhaqanka iyo weliba hogaamiyaasha siyaasada dalka soomaaliya kama hadlayno go-aanadii iyo qodobadii shirkaasi ka soo baxay ee waxaanu eegeynaa faa-iidooyinka shirkaasi laga dhaxlay maxaa saameyna uu ku yeelan karaa xaalada siyaasadeed dalka soomaaliya iyo dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca dibuudhiska odayaasha dhaqanka iyo xubnaha ka socday dhinaca arrimaha bulshada iyo siyaasiyiinta soomaaliyeed maxay kala tageen shirkaasi oo khibrad a waxaa shirka marti igu ah cabdulaahi nuur cismaan oo ah aqoon-yahan soomaaliyeed oo degan magaalada london isla markaasina ka mid ahaa xubnihii ka socday dhinaca civil society-ga ee ka qayb galay shirkaasi marka ayaanu ku qaadaadhigi doonaa shirkaasi sidii loo agaasimay faa'iidooyinka laga helay iyo weliba shirarka noocaas oo kale maxay faaiido u yeelan karaan arimaha soomaalida kala guurkaa e hatan taagan cabdulahimar sidalasocon ikwaa ka qaybgalay dad aad u badan oo soomaali oo lagasoo duuli daa somalia iyo meel kala duwa caam oo ay kamid yiiin odayaah dhaanka dadki kasocda qeyb kaladuabuada iyo waliba gaamidiiadadaoma wakiilo ka socday caalamka oo gaaraya ilaa iyo conton marka bal guud ahaan shirkaasi ujeedada ka dambeysay iyo macnawiyaadka uu leeyahay arrimaha soomaalida faahfaahin kooban naga sii waad maadsantahay aadan shirka stanbuol wuxaa u ahay magaciisa stanbul to ama stanbul laba wuxuuna daba socday shir ay dowladda turkiga qabatay laba kun iyo tobankii oo ka dhacay isla stanbul kaas oo manaha looga hadlayay arimaha soomaaliya iyo culaysada ka jira osi wax looga qaban karo shirkaas oo stanbl co ama tanbl waaa ka qaybgalay inta bada dadsiyaasiyiin a ahaayeen mnashir muddo kooban socdayn uu ahaa shirkan stal wo waxa ay dowlad turka elaamisay inuu dhici doono qiyaastii ka hor shirkii london lagu qabtay wuxuuna daba socday mna w talooyin kasoo baxay shirka stanbl one ayaa manaha shirkani uo ku dhismay stanbul one markuu dhacay waxaa d aada daba socotay oo timid markaa booqashadii ra-isal wasaaraha turkiga uga tagay soomaaliya iyo garitankii dl turkiga ay gashay xagga humanitarianka dalka soomaalia shirkakan marka ujeedadiisu waxay ahayd in lagu fiiriyo arinta soomaaliya si ka ballaaran sida shirkii stanbul one oo dhammaan qeybaha soomaaliyeed qeybaha kala duwan ee bulshada soomaaliyeed ay kaalin ku yeeshaan dib u dhiska iyo mataqaanaa dib uhabeynta dowladnimada soomaaliyeed ee burburka u gaaray dhanka kale turkiga waxay yihaahdeen arinta soomaaliya maadaama arintan arin soomaali ay tahay soomaaliana manaha wax loo raadinayo in talada inta badan ay somaaliya ka imaato oo taasoo ah dhibaatada jirto iyo xalkeeda

islamarkaasna manaha sida dadka loogu khidmaynayo oy ka muuqatay jawi manaha jajabnaan walaaltinimo manaha soo dhaweyn adigu qof aada ixtiraamayso karaam u haysta ugu sareaa ayaa nalo ame shirka marka hotelkaanu degenin asagaana cuntada laga cunay shirkan hotelku ka socday

oo <laughs> laga <laughs> yaabo labaatankii sano ina ku dhex jireen dal burburay oo aan deganayn oo fawdo iyo jantarogon iyo siyaasadiisu ay kala qobantahay markayimideen dalka turkiga soo dhawayntaasna loo muujiyay maxaa isledahay way ku kordhin kartaa xaalada marky da dib ugulaabaan aerutii horta soo dhawayntaas iyo naidsamidaas umada dak meesha joogayo dha runti waay ahad arin a flayeen oo laga <laughs> soo bilaola <laughs> <laughs> gurmadkii ay sameeyeen turkigaay soomalia ku tageen ummadda soomaliya meel kasto ay joogaan

mn in lala tacaalo xaaladahooda waa loo sameyna tasiiradka acu waasame marka dadk gudaha ka yimid khasatan odayaasha dhaqanku mana jawigen ixtiraamka ah walaaltinimada ku dheehan tahay martoorka a caadig ahayn runtii dalkan susaan loo dhistay quruxda ka muuqato karaamadan biniaadankaa ukaraamaysa mark arkeen runtii waxaa galay niyad iyo matqaaa yadadiilo aad i aa u heersaresa waxayna kulli ballanqaadayeen in haddii ay soomaaliya ku noqdaan aanay fadhiisan doonin ilaa ay manaha gacan ka geystaan in dowlad soomaaliyeed oo shaqeynayso oo dalka soomaaliyeed manaha dadnimadiisii iyo karaamadiisii iyo sharaftiisii dib usoo yeglaysha inay mataqaanaa roolkeed ay qaadanayaan colays kasto iyo marxalad kasto ku imaatana ay u dhabar adeegayaan waxayna ku abuurtaa harta macnawiyaad aada iyo aada u xoog badan

iyagu wufuuddaas ka socotay caalamku sideebay u arkayeen dadaalka turkigu uu ka wada arrimaha soomaaliya hadii aad yani aad fasiaad yar ka bixiso khudbadihii halkaas laga jeediyey iyo sida jugigu ahaa <,cek> hirka oo siyaaeed maalintii uu dhacay hirka mna qeybt naa ugu xooga badnayd ee ka qaybgalee dhammaanba madaxdii adduunka hika waaa uray oo khudbad gu horesjeeda mna waaa een wasirka arrimaha dibadda ee dowladda turkiga dib a hadlay ra-isal wasaaraha turkiga oo khudbadda halkaasi ka jeediyey oo ka hadlay manaa soomaaliya markuu tegay iyo wax kusoo arkay iyo coleyska ka jira iyo sida adduunka u baahay inay gacan ka geystaan turkiyadana ay uga go-an tahay mana in arinta soomaaliya ay mn wax fiican oo la taaban kara ay qb ka qabatay haddana a sii wadi doonto runtii dhamaan madaxd mesha ka hadashay oo ugu m horeeyey xogyaaguud ee qaramada midoobe xoyahgud aramada midoobey asaga iyo wekiilkiisa soomaaliya mahiga malinkhoresngu yimidika vct waay ireen in wax ay ka qabatay turkiga soomaliya aana jirin dowla ka tirsa tentoo kaqabata iadan taasoo runtii ah manaha hadal aad aad u xoog badan oo meel fogaaraya dowlad kamid a nted ntnqaramada midooba oo u qabatay umadda soomaliya inta ay turkiga uqabatay

urmudaturdaalaanruntimasiibabanaad <chat> aada aadfoolx marka arintaas yani dhiiragelinta ah ee loo soo jeediyey dowladda turkiga malaga yaabaa inay keento dhiiranaan kale oo dawlada kale oo ka tirsan jamciyadda qurumaha ka dhexaysa ama dalalka carabta ha ahaato ama dalalka islaamku sida turkiga ay ugu dhiirradeen soomaaliya oo ay ugu <laughs> hagarbaxeen ooay intii awooddooda ay waxqabad ugu muujiyeen in dowladda noocaasa ay ku daydaan turkiga oo ay halkaasi dhiirgelin ka dhalato mais leedahay

aay dib udayatirayaan sacuudiga inuu mad kale balanqaaday sidoo kale waaan ognahay art m wayab kami aha sairka ingriis u magacaabeen soomaaliya oo ah wadankii ugu horeeyey eurubian oo toos maqaa sair ugu magacaabo talyaaniga i waddmobadan qaar a inay safaaradu furtaan aaa ayaa la sugayaa maxay ahayd eaditaa albaaba bda somala urtay turan w sheegboohad uu erdogan kutagaay mqdish lajed midna humanitarian midna in arintan somalia mat a ma mcain arwaarta aa ognahay hirka in lagu soo bandhigay burburka ku dhacay magaalada muqdisho caasimada soomaaliya turkiguna ay ka hadleen sida ay u burburtay magaalada mqdisho in aanay jirin aasimad dagaalada arica ka dhaca a burburiyeeno kaleeto arintaa ameoo ay i eea ort meeh hirka ka dhacay a tabl conresscenter m center hi lag qabta gu sareysa magaalada oo aad u qrx badan oo mn qeybo kala duwan leh marka meesha marka corridorka qof kasa mara ayay waxay kusoo bandhigeen sawir laba dhinac leh wad i oosooaunei ka dhacay

qof kastoo arkamucuurtiis sababto wadan sa ahaanjiranamara waaa arksmakago-an tahay in mna coleyskan iyo dhibaatadan gaartay soomaalida ay soomali istaahiln ina sidaan ku noolaadaan gudaafada a oo ay yiiin dadsida noolaan jira o magaalo qurxon oo nadaafadle oo nolokajid k njihadaruwatimaqaa kaheli coleys badan uu hayo

ra waaadis leedahay turkigu howlihii ay wadanka soomaaliya kasoo qabteen iyo taageerada xagga niyada iyo mahad celinta ay caalamka ka heleen waxa ay keeni kartaa in hawshooda ay sii wadaan oo markaa sida qorsh yaha markaa wax badan aka btaasmaa qorhooda sidaas waay dhamaan dadka soomal shrkaka qaybgalay ay ugu horeeyaa odayaasha dhaqankua m waxay balan qaadeen in ay ka go-an tahay in dowladd soomaaliyeed oo shaqeynaysa oo mas-uul ah iyo baarlamaan soomaaliyeed oo aada iyo aad mataqaan xilkaas u ah oo manaha dalkan ay mmeesha u taagan yahay maanta hore uga wada inay soo xulaan ayagana ay gaar ka haayaan oo aysan itaa meesha uga tagin turkiyadana waxay ka hor balanqaadeen inayarintaas istaagayaan turkya w balaaada inayana ay kaaintooda abiwaa kaloo sidawarsaa sirka laga soosaaray ku qoran inuu jiro sanduuq ay dowladda turkiya ka bilawday o dib udhiska iyo dib u qaabeynta ciidamada soomaliya arintaas ayda ad aad umuhiim ahayd shirkii civil society waxaana xusuustaa markii oo lesku kala saaray gruubyo oo laga manaa laga doodaya arrimahaan dhaqaalaha amniga dib udhiska guud si wa loo qaban karaa dadka oo aqoonyahanada iyo odayaasha dhaqanku manaa laba manaa gruubba kale ahayn

rka d mt i gm li wtadalka turkiga ee shirkaaska dhacay waa ognahay dad soomaali omalia ara badan oo adaa kn gaar mkudho o ardaya ina waxka barta o dwan aarod tuk kasoo ad daka omalia al ardadaas k vil society ahaan am odayaasha dhaqanka ma la kulanteen maxaase jawiga a kunool yihiin idinkaga baxay n turkiga waxay soo qaaday kun iyo shan boqoliyo konton arday oo soomaali ah oo kamida balanqaayada sameeyy ra-l wasaaraha dalka turka mak taga somalia un antaas boqol kun i san boqol way joogtahaata magaalooyinkuyaatura o dhan ayaa loo kala qeybiyey oo ay wax ka bartaan aajal jamca gaarjir ardaydaas qeybta joogtay istanbul waxay la shaqeynyeen dowlada turkiga a saen arinta soo dhaweyn dadka soomaaliyeed

waa dadkan ugu dambeeyay qodobka labaad waxaa ah mas-uuliyadda in soomaliya wax laga sameeyo oo dowlad shaqeyneyso oo macnaha accountable ah oo dadkeeda iyo dadkeeda iyo dalkeeda daryeesha mas-uuiyadda waxaa iska leh soomaalida adduunyada taasu ku kaalmeynaa annaga mrka o horta burburka gaar waxyaabaha ugu naxdinka badan waxaa kamid qofka soomaaliga ah danta soomaaliga iyo masaxadda soomaalida wuxuu raa ina cid kala qabato

oo meel kastoo lagu arka niia loo dhiso mna lns loguna hambalyeeyo shaqada wanaan a abteen siyaasadda waa a maradkala guuray marasa kaananta ugu muhiimsanhad haatan waaakal odayaasha dhaqanka waxaan arinta mas-uuliyad waay in dadka manaha dowlada soomaaliyeed kamid noqon doona baarlamaanka iyo dowladiisa ay soo xuli doonaan in aysan ku aysan arimo masuq maasuq iyo dinjecles aysan kusoo xulin dad manaha dalka iyo dadka mmarxaladan adg ka caawin kara ay soo xulaan waa qodob ayaguna ay roolkooda hogaamiye dhaqameednimo adkeyaan oo ay garab istaag da noosoo gurma maana i gurmad wanagsa amau turkig sida lcde mashuuca ugu muhiimsa soo mara soomalid mr ad aklomidari iler ayagu mar way dadaalan g somahaa daal fara badan iyo

mnaa qaar si positie aaasngatadadka soomaaliyeedn maraii waabadk wadamaa o nag hareea minaa aad ugma farxsan labaatank san oo lasoo dhaaa qaar kami wtaas marka waaawee kalsoonida dadka soomaaliyee dhagaas majirto lakiin hada turkigu waxay ku guuleysteen kalsoonida dadka soomaaliauwadma daska a iyo caalama o dhan an waa keenay wax qabadka la taaban karo oo aan wax shuruuddada ku xirnayn iyo ujeeda kala anay daba soconin wadam turkiga hadda an waxaan dareensanahay in ayada qudhoyda si mashruucan uu u guuleysto in cilaaqaadka waddamada gobolka degan ay hagaajinayso hadda wan la aan maqlay in xitaa howlgalka amisom ay hadda lacag

naga weyn oo walaal ah oo noosoo hil mara way imaata ta swhorey waxaa utagtay magaalada mqdisho indhaha yaad kusoo aragtay hwlaa kaladuwan hay-adaha kala duwanee turkiga ay ka wadaan magaalada mqdisho taas waxaa kadaba yimid shirar heer caalamiya oo arimaha soomaaliya loo qabanayo oo aad umaleyso beesha caalamku inay balmarkan arimaha soomaaliya

oah marxalad dib u dhis iyo dib mataqaanaa u habeyn mashruuca ahad t turka in hogaaminsan waa mashruucaas markii la fiiriy mar haatan itaa hadda dadka xildhibaannimada doonaya dowladda soo socoto qaabka ay noqoneyso sida dadka soomaaliyeed oo wanaagsan dalkan usoo qabtay ama aqoonyahanka ama waxgaradkaa ay rabaan inay mataqaana kaalin ku yeeshaan mashruca siyaasiyed somaaliya man wa arrin oo yiriida diila fiican le

u gabagaboobay marka soomaaliya hada waxay galesaay marxalad cusub oo ah in dalkan uu dib u dhismo dawladd soomaaliyeed oo shaqaynayso oo dadka soomaaliyeed accountable u ahna ay imaato isla markaasna ay ummadda soomaaliyeed ka baxaan dhibka ay ku jireen labaatanka sano ee lasoo dhaafay aada iy aad baa umaasan tahay waqtiguwaa aada iyo aada u gaaban ayaan intaas kusoo gabagabaynaynaa barnaamijkeinii diiradda oo an maantay aanu kaga hadlaynay arimaha ku saabsan shirkii ka dhacay

ee ka dhacay wadankaasi turkiga cabdulaahi aad yo aad baan kugu mahadcelinayaa sidoo kale waxaan u mahad celinayaa cabdikani ba oo dhinaca farsamada aada isku dabariday sidoo kale waxaan mahadgaar u celinayaa nejaad oo iyaduona barnamijkadhinaca farsamada ka qayb qaadatay anigoo ah aadan salamiin ayaana barnaamijka idinsoo jiidinayay tan iyo barnaamij kale oo diirada intaaan kulmaynana waxaan idinkaga tegaya sidaas iyo nabadgeliyo asalaam calakum waraxmatullahi wbarakaatu